Ma ogtahay geedi socodka noloshaada waxaa mararka qaar lagu macnayn karaa sida darawal milkiyad loo siiyay gaari. Darawalkaas cidda uu doono ayuu sii qaadi karaa, cidda uu doonana wuu ka dejin karayaa fatuuradiisa. Intaas waxaa u sii dheer, halka uu ku haminayo si uu u gaaro wuxuu haystaa doorashooyin kale ah hadba jidka uu marayo, ma midka dhow mase midka dheer. Waxaa dhici karta inaad isweydiinayso waxa lagu cabiri karo shidaalka gaarigaas. Dabcan waa waqtigaaga. Mar walbo aad talaabo qaadid, waqtigaaguna wuu sii gurmayaa, ugu dambaynna wuu dhammaanayaa adigoo aanan filanayn. Si kale haddaan kuugu sheego, mar walba oo ay maalin cusub kuu dhalato, waxaa tegay qayb ka mid ah noloshaada. Dad badan maanta kuma baraarugsana xaddiga ama qiyaasta waqti ee u dhiman. Qaarkeen sannado ayaa u dhiman, qaarkeen bilooyin ayaa u dhiman. Ilaahay nafteena na geliya ayaan ku dhaartaye, qaar inaga mida saacado kooban ayaa u harsan. Walaalayaal, miyaysan mudneen inaan ka faa'iidaysano waqtigaas qaaliga ah, ama aan camal wanaagsan u sii shaqaysano halka aan la hurayn ee loo wada socdo, waana qabri iyo maalin culayskeeda Alle laga magan galo. Bal aan u soo noqono masiirkaaga nololeed ee aad adigu hoggaanka u haysid. Bal isweydii, xilli ma ayay habboon tahay inuu shidaalku kaa go'o ama geeridu kuu timaado? Ma adigoo hanti badan haysta oo aqal aad u dhalaal badan iyo carruurtaada dhex jooga? Ma adigoo maxkamad dhex fadhiya oo hooyo masaakiin ah cadaalad darro ku samaynaya? Allaahu akbar! Ma adigoo faraha kula dhex jira fisqi oo ka qaybgalaya show ka dhacaya hoteel magaalada ku yaala? Mise adigoo maleegaya qorshe dhiig bini'aadam lagu daadinayo? Walaalkayga qiimaha badanow, xaqiiqdii fariintaydan hadday ku soo gaarto waad nasiib badan tahay. Fadlan in yar waqtigaaga sii oo ka fikir waxa maanta aad haysatid ilaa goorma ayay sii socon doonaan. Ilaah hana wada cafiyo, Alle ha soo hadeeyo kuwa lunsan, kuwii waqtigooda ka faa'iidaysta Allaha naga yeelo. Ilaahayow naga badbaadi cadaabul qabri iyo tan naarta. Fadlan sii faafi muuqaalkan oo sheer gareey. Jasaakallah.